wasdeeda febraayo sanad 2022 qodobada aan kugu heenana warkeena dunida hadii warba qadar waxa qayb ka madaxweynaha shabeel leeyahay heshiis la gaaray odayaasha dhaqanka ee gobolka Iran wasaaradda xanaanada xoolaha dawladda Soomaaliya oo sheegtay inay jiraan hay'ado wax qaldan ka faafiya xoolaha Soomaaliya wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya oo la wareegtay deeq gargaar ah oo ka timid wadanka Suudiga Imaaraadka Carabta qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan ku weyn warkeena dunida ay ku soo dhawaaday isagii oo intaas ka sii dheer marka la ismaqal wanaagsan saaxiibyaal isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Iran waxa halkaas ku sugan madaxweynaha dawladda Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe iyo ku xigeenkiisa mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed xilibanno iyo wasiiro ka tirsan dawlad goboleedkan Hirshabeelle ayaa u heliya oo ay qayb ka yihiin maamulka gobolka Iran kan degmada Beledweyne iyo sidoo kale degmooyinka kale ee gobolka waxa ay kulamo kala duwan halkaas kula qaateen odayaasha dhaqanka gobolka iyo guud ahaanba bulshada rayidka oo ay kala hadleen xaaladda xilligan ka taagan gobolka Iran ee amniga iyo dhinaca kale arrimaha doorashooyinka dalka gaar ahaan magaalada Beledweyne kuraasta lagu qabanayo 2020ka waxa halkaas kulamadaas kula qaadanayeen madaxda dawlad goboleedka Hirshabeelle odayaasha dhaqanka gobolka Iran ee ka soo horjeeda tabashada ugu dambeyn heshiis ayaa laga gaaray sida ay markaas sheegeen madaxda ugu sarreysa dawlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan lagu faafiyay madaxtooyada dawlad goboleedkaasi Hirshabeelle waxa kulankaas iyo sidoo kale heshiiskaas gaaritaankiisa kadib warbaahinta la hadlay madaxweyne ku xigeenka dawladda Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed waxana uu ka warbixiyay odayaashan iyo sidoo kale murankii inta badan ay ka qabeen ama moodoodii ay ka qabeen ama tabashadii ay ka qabeen dawlad goboleedkan Hirshabeelle arrimahaasi iyo kuwa kale oo dhowr ay ka hadlay madaxweyne ku xigeenka dawladda Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed dadka reer Hirshabeelle gaar ahaan kuwa reer Iiraan gaar ahaan kuwa Beledweyne jooga kusoo dhaweeyaan qalbi furan gacmo furan si abniya wanaagsan ay ku soo dhaweeyaan asigana dee si sharaf leh ayuu uga mahadceliyey soo dhaweyntii maantana dee qabiilkii xawaadlaha oo dadka Hiiraan qabiilaadka Hiiraandiga ka mid ahay iyo madaxweynuhu waa kulmeen waa wada hadleen dhowr qodoboon hadda inaan hebel hebelayaan rabin kulligoodna wada macquul ahay ayay madaxweynaha ka codsadeen ayagoo ka raalli gareeyey wixii halkii sano dadka xawaadlaha qofba si uu sheegayay ayagoo ka raalli gareeyey kula heshiiyey qodobka koowaad wixii la soo maray in laga gudbo haddana la wada shaqeeyo dowladnimada Hirshabeelle ka dhexaysa Hirshabeellena qof walba kaalinteeda ka buuxiso qabiil ahaan waxay u codsadeen wax kasta ay qabiil ahaan u codsadeen ay madaxweynaha hor dhigeenna madaxweynaha kheyr Allah siiyey waa aqbalay waa ballan qaadiyey asigoo qodob kasta munaasabadiisa ku soo aadinaha iyo sida maaragtay oo ku sharci garooba sidaasaa lagu heshiiyey sidaasaa lagu faatixaystay qalbigaa laysku furay waa lays cafiyey waa lays aqbalay waa lays iimaansaday guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Hirshabeelle mida iyo Hirshabeelle horumarkeeda iyo amnigeeda wixii hadda ka dambeeya laga wada shaqayn doono dadkay ka dhexaysaana gacmaha isqabsan doonaan ayaa lagu heshiiyey lagu faatixaystay madaxweynaha iyo qabiilkii xawaalay maanta wada kulmeenna wax kasta ay ka hadleen waa ka heshiiyey wasaaradda xanaanada xoolaha gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi waxa uu sheegay inay jiraan hay'ado wax qaldan ka faafiya xoolaha Soomaaliya taasi oo ay qayb ka tahay in Soomaaliya wadamada ay ugu dhoofin jirtay xooluhu qaarkood laga celiyay taasi oo sabab looga dhigay inay qabaan cudurro aan la ogeyn taasina ay markaasi keentay in suuqyo waaweyn oo wadamada caalamka ah ee loo dhoofin jiray xoolaha Soomaaliya ay xirmaan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mar uu warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid si weyn ay uga xun yihiin ayna ku jiraan dadaallo dib loogu furayo suuqyada waaweynaa ee loo dhoofin jiray xoolaha Soomaaliya wasiirka waxa uu dhinaca kale uu tilmaamay inay jiraan hay'ado wax qaldan ka faafiya xoolaha taasi ayaana keentay inay xirmaan suuqyada waaweynaa ee Soomaaliya ay ku lahayd ee wadamada kale ee caalamka sida uu sheegay wasiirka arrimahaasi iyo kuwa kale oo dhowr ah ayuu dhinkiisa ka hadlay waxyaabaha lagu haystay dalka oo loo xiray xoolaha Soomaaliyeed in laga shaqeeyo warbixinada qaldan oo ka baxay ama laga bixiyey xoolaha Soomaaliyeedna in si dhab ah sababtoo ah
waxaa la idin sheegay in agaasimaha caafimaadka uu diiday in xoolaheena lagu baaro dalalka dalalka jaarka ah sababtoo ah waxaa keenayba in xoolaha la xiro adduunku waa garan kartaan competition a jiro waxaana laga faafinayaa cuduro oo ahayd aanan qabin xoolaheen waxaa laga faa'iidaysanayaa tabarta iyo dowlad burburkii ama qaran burburkii nagu dhacay waa ku mahadsan yihiin marka xirfadleydana arrintaas aaday ugu baraarugsan yihiin waxaa jiro hay-ado ka shaqeeya xoolaha hay-adahaas waxay sameeyaan warbixin qaldan ay ka bixiyaan dalka imaaraadka carabta waxa uu qayb ka yahay amaba qayb ka tahay wadamada inta badan gargaarka keena soomaaliya gaar ahaana kuwa loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaanada dowlad goboleedyada dhowrka ah ee ka jira gudaha soomaaliya garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho waxaa ka soo degay diyaarad sidee gargaar loogu talagalay in dadkaasi la gaarsiiyo waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho aadan cabdulle cusmaan aadan cadde kula soo wareegay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda federaalka soomaaliya dhowaanna loo doortay ka mid noqoshada xildhibaanka amaba xildhibaanada baarlamaanka labaad amaba 11-aad dhaliraada ee jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya khadiijo maxamed tiiriye waxa ay halkaas ka jeedisay kelimadooda daaran ahaa waxaana ay sheegtay in gargaarkan uu kusoo aaday xilligii loo baahnaa soomaaliyana ay ka taagan tahay xaalad adag oo dhinaca abaaraha arrimahaasi iyo kuwa kale oo dhowr ayay tilmaantay in xilligan ay ka jiraan soomaaliya waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha aadan cabdulle cismaan waxaan halkan ku guddoomay saakay ka wasiir gargaar ahaan iyo guddiga abaaraha dowladda sahaydii labaad diyaaradii labaad oo la soo gaartay waddanka walaalaheen imaaraadka carabta wafdiga uu hogaaminayo walaalkeen maxamed kacbi bisha cas ee imaaraadka iyo safaaradda soomaaliya u joogta dalka imaaraadka dhammaan dowladda imaaraadka iyo shacabka imaaraadka waxaan uga mahad celinaynaa xaaladan adag ee ummadda soomaaliyeed ay wajahayso xaaladda abaareed ee ka jirta koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa kasii daraysa marba marka kasii dambaysa dhinaca kale waxaa abaarahaas barbar socda doorasho ay ku baxayso balaayiin doolar kuwaasi oo laga yaabay in dadka qaarkiis haddii ay gebi ahaantood wada gaari karin in qaar ka mid a dadkaasi la siiyo ayna ku kaafiyaan noloshooda hase yeeshee dheg jalaq looma siin abaaruhu waa ay sii fidayaan deegaano qaar ayaa laga soo barakacaya oo xilligan magaalooyinka waaweyn ee gobollada shabeellada hoose gedo iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed gaar ahaana baydhabo iyo bakool ayaa iyagu si weyn ay ugu qulqulayaan dadka xooluhu ay ka dhammaadeen qaarkoodna noloshoodii xitaa xiriiri ay ku jirto waxaana lagu soo warramaya in xilligan heshiisyo ay jiraan oo ay la gelayso dowlad goboleedka koonfur galbeed gaar ahaana wasaaradda gargaarka hay-adaha caalamiga ah ee deeqda bixiya gaar ahaan kuwa biyaha bixiya oo ay kula gelayso in dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen ay biyuhu gaarsiiyaan haddaba heshiiskan iyo waxyaabihii markaasi lagu kala saxiixday mid ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankan ayaa warbaahinta uga warramay gal in dadka baahida anqaba biyo magaalada kumida iyo dhinya qaxootiga inay biyo laku sii mashruucan lanku faa'iideeyay dadka tabaalaysa saas darteed wasaaraddu may garab surintay inay wal alla wal kast oo biyo ku saabsan oo dadka dhibaataysan laku deersiyo inay wasaaradda ku qayb qaadata muhiimad gaaraneen lata inay shaqaalaha wasaaradda iyo kambaniga iyo NRC ku wada shaqeeyaan gudaanna saaxiibyaal intaas ay jeclaan ku hakiyo wararkii dunida anigoo guuxa soo saaray halkan idinkala soo codsiinayay intaan ku kulmi doono warkankii saxigana waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno